wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland ayaa ka hadlay waxa ay ka yeeli doonaan ayax fara badan oo la sheegay in lagu arkay deegaanada Soomaaliland. Faisal Fifa ayaa wasiirka wareysi ka qaaday oo arintan kaga hadlayo warbixintan ayuuna noo soo diray. Wareysiga gaarka ah telefishinka Soomaali Cable uu ku siiyay gudaar geysa Axmed Boome Saad, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland ayaa waxa uu faahfaahin u laga bixiyay ilaa hadda qorshayaasha uga meeliyala la dagaalanka ayax tira badan oo la tilmaamay inuu ku habsaday deegaanada dhowr oo ka mid ah Soomaaliland, kaasoo saameyn xooggan ku keeni kara beeraleyda dalka. Halka marka waa nimaad celinaya Faisal iyo TV-ga Soomaali Cable-ba. Runtii horta ayax wuxuu nagu bilaabmay 2020 bishii 6aad 2019ka maalintaas oo aan joogay gobolka awdal degmada Boorama ayaa ay halkaas ku lug iyo maalintaas nagu soo bilaabmay wuxuu nagu yimid horta dalka dhinaca Yemen inaga soo galay muddada imika bishii 10aad binu ku jirnaa maanta muddada horta qolba dhinaca buu naga yimanayay ay runtii waa masaayib weyn weeyii wax dhibtiisu aad badan marka wax soo saarka dalka loo eego waliba beeraha xilliga beeraha ama dhirtu baxdo ee roobka do'o waqtiga uu ayuu yimiday waxaanu xiriir degdeg ah markiiba la sameynay hay'adaha wada shaqeynta aan leenahay sida FAO oo kale aan wada shaqeyn dhow leenahay iyo hay'adda la dagaalanka ayaa fadhigeegu yahay xaruntoodu tahay magaalada Addis Ababa marka hay'adda la dagaalanka ayaa fadhigeegu magaalada Addis Ababa yahay inta badan waxay isticmaalaan xiriir badan baanu sameynay FAO oo la xiriirnay dibadda wixii laga hortagay laa qaabkii lagu hortagayaa ban aad ban dood badan looga galay marka qoladan la dagaalanka ay waxay fadhigooga tusoobayay waxay isticmaalaan chemical dawooyin chemical oo aad u dhibaatooyin badan ma aragnay maadaama roob badan wadanka ka daay inay dhibaato badan keenayso waayo dibadda chemical ka hadii lagu buufiyo diyaaradaha la soo kacinaya dibadda buufiyo hadii la buufiyo barada nu leenahay barkadaha iyo dhaamka wadanka ee meel iska furan oo banka ay dhibaatooyin geysanaysa xoolaha ay dhibaatooyin geysanaysa dadkay wax u geysanaysa deegaanka wax u geysanaysa sida dirteed waan ka yarga waan aad baan uga cabsoonay markaan imiladeena eegnay iyo waqti roobaadka hadda lagu jiro iyo biyaha badan ee wadanka iyo roobka nabcada Ilaahay nasiiyo marka runtii taa waan ka yar baqnay ay hadda imika wuxuu ku badan yahay gobolka saaxil barigeega iyo galbeedkeega saaq waxa laga soo seegay sanad iyo soolna waa laga soo sheegay gobolka maxuu ahaa wax laga soo sheegay nasiir oo la shacadu iyo eelgaal labada waa laga soo sheegay marka waxaanu imika la tacaalayna qaabkee ma inuu la dagaalamayna marka waa laba ayux mid waa mid guuriya oo kan hadda imika ay xiwaweyna uu socdaa dibadda meel uu yar uu degaya beer meelaha buuraha hareereega ama meel dabaysha marka qabato gabaad yar buu degaa dibadda markuu gabaad ka dego geedaha ku dego dibadda uu kacayaa uu iska socdaa inta badan uu socdaa una dhaafaya laakiin meeluu degayaa oo meelaha uu dego ukun buu kaga degayaa dhal buu kaga ku aasa uu kaga tagaa oo meelaha uu dhasha uu aasay baa hadda iyaanu rabna see loola tacaalaya markaanu eegnay runtii hay'adii aan wada shaqeynta dhow lahayn markaan aad uga wada hadalnay waxaan isla garanay bal in la keeno haamo baabuurta la saaro dibadda dawo dabiici ah lagu sameeyo ee la keen maxan imika reedkaga helnay dibadda dawooyinka dabiiciga aynan xawaay isaga iyo wax yar yar mooyaan cayaanka ayna deegaanka waxba u dhimeynin ayan arim ayna waxba ka bedelin biyo ayna waxba u dhimeyn dadka ayna waxba u dhimeyn magaalada taasan rabnaa imika inaan kula tacaalnaa dadka la yiraahdo taashaasaan ku jirnaa inta horana ilaa bishii 6aad laga bilaabo ilaa bishii 10aad maanta joogno ma korba dhinaca Soomaaliland runtii kaga imani intaan aanu ku dadaalku maan ku jirnay runtii aanu ku milayna imka ilaa diyaarado iyo hawlaha kula tacaalo laakiin dadku inta badan deegaanadan imka galbeedka ma ku soo mariyay dadku waxaanu la jawaabtay taayiro ku shido sidii loola tacaal kari waa loola tacaalay inta badana socod buu inagu dhaafay inaga inta badan waa madin ay toobay noo dhaafaya ama Afrikada kale u galaya waa wax socdo samada intu tii ku soconay waa dhaafaya magaarantii wan la dareen baanahay shacabkayga maadaama xilligii beerahan ku jirno waqtiga weliba ugu fiicnaan ku jirno laakiin anagu eegayna marwalba awoodeeda hadda imika taasan barbuusirkayga wadnaa inaanu haamihii keenno dabe baabuurtii iyo si aan ula tacaalayn wasiir dadka idin dhalisan waxay inta badan tilmaamaan in shaqada wasaaraddu hayso fara badan ay inta badan ku dhacdo deegaanada gobolada galbeedka amba ha noqoto maroodi jeex amba gebeli amba gobolka awdal arintaasi maxaa jawaab u haysaa runtii gobolada imika waxa nooga dhiman waxa nagu sanadkan dee ka hawlgalna waxay sanadkii dhoweyd sanadkii ugu horreeyay sanadkii dhoweyd ahayd
gobolada saddexda gobol ee maan wabarca iyo muxuuahaye awdar iyo marujeex iyo gibelintaabanu ka howlgalnay, laakiin labada gobol kale sooliya sanaagna waxaan rabnaa imika inaanu gaarsiino weliba dhowaan haddii alla yidhaahdo bishan aynu ku jirno marka dhammaato ta kale ta koob iyo tobnaad dhexdeeda ayaanu qalabkii ugu horreeya geynaynaa sooliya sanaag oo hadda noo qorshayso saakaba qoladii keenaysa aanu kuwada hadlaynay. Marka waxyaabaha imika ugu daran ee runtii labada gobol waa gobolada wax soo saarka leh, iyaguna sooliya sanaag weliba gobolka marka loo eego dhinaca wax soo saarka xagga beeraha gobolka sanaag aad buu ugu wanaagsan yahay. Marka waxaanu rabnaa labada gobolna hadda inaanu gaadhno insha allah haddii ilaah yidhaahdo qorshaha yaanu ku darsanaynaa. Laakiin dee maadaama sanadka hore aanu bilow ahayn waxaanu bayorti ka dhignay saddexda mashruuc inay holdabal aanu dhaqaajino oon cagaha u taagno haddii alla yidhaahdo. Sanadka soo socda waxaan ku darayna bal qaadanayadna inaan sooliya sanaagna labada gobol kalena ku darno markaan saa u sirsino haddale. Laakiin imika waxa soo horreysiyey inaan gobolada sooliya sanaag boolta qalabkii geyn doono, qalabkii wax soo saarka iyo qalabkii biyaha oo muxuu ahaye ijiinadii iyo tuumbooyinkii iyo wixii baan gobolada sooliya sanaag u qorsheeyey.